السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب المدعوين الساي هل كان نقف في سنة سوا منير كسكي أوفيشال جانل أنا يقولون واحد منير كسكي لواية إن أدي أت نقول عصبت هاي في سنة سعيو سبسكرايب نوصل أدي أت نقول عصبت هاي سبسكرايب قد عقصي لايك نسيده شير نسيده أدي أت إلى جوكتيني أصحاب تاع السي جارسي يا أصحاب تاع السي جارسي ما أدوا حكم المانكا أبوت أركس أنا يروى مسكين كباب التقانين بق سعبي ألو أوي حجعلك ورتواكنا أنتو يا لام أوي حجعلك مع الماء هندا حجعلك وحجلنا يين شكي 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 وين لو وقف إسجعل شكي الجلنا يا لو وقف إسقوى حتى شكي الجلنا يا لو وقف حريك إح شكي الجلنا يا ورجعلك أنا أقول لنا شكينا أنا يجلنا جعلك قفك جعل محيوي هاي وجعل قفك ما تقانا وجعل قفك ملكو يقانو أو حشمة دي سبيحي سسين كرا لكن هذه هذه جعلك أقونين أما جعلك وحبك كسينين حشمة دي سي شرفتي سي معان كي سي لدن كي سي عزبة دي سي سكرتي سي ملب كي سي ما دريم كرت لكن هذه أد نحريس أد ليه هاي أما هذه أد جعلك أتقانت أما هذه أتقانت إن أد قف دمرا أو نحريستي جعلك نحريستي سوا تقانا maalmaha social media waxa qabsaday dad oo wax la hay waxyaalaha iska duuduba bal isku adkeena yaani ama lacag isi ama caas sameena ruuxaas wax jir ma haya qofka waxa ku sameeyneysid oo walaashaada ah qofka waxa ku sameeyneysid hooyadaad oo kala waahay qofka waxa ku sameeyneysid saaxiibtaada waahay marka hadii aad dhaahdid ama hadii aad rikaato waxyaalaha aad sameeyneysid qoftan adiga walaashaade ama qoftan adiga kula dhalatay qofkan adiga aad bari aguursan dootay jacaylka inaad ku dhadeeshid maahan hadii hal qof adiga hal qof aad xumeysidne ama magac raga xumeysay hadii aad xumaadid magac raga xumeysay maalin walba waxaan ka hadalnaa jacaylka iyo naxariista dumarka in loo naxariisto maalin walba waxaan ka hadalnaa in jacaylku uu yahay jacayl naxariis leh war jacaylkii hooyadaadu ku soo jeclaatay aaway jacaylkii hooyadaadu ku soo koolkoolisay intaas kuu soo ekeysiisay naxariis kuu soo ekeysiisay waa maya jacaylka kuu soo koolisay jacayl iyo maxabbad kuu siisay laakiin adiga hadii aad sameeyso ama nafsadaada ama jacaylkaaga qof aad siiso aad ku ciyaarto bari nafsadaada oo kale nafsadaada qof ku ciyaarta mawaanis wallahi xaqiiqo waay mawaanis jacaylka marka qofkan aniga haddaan jeclahay oo kalsooni ah u qabo qof walba haddii aad qoftaada mustaqbal ama waxa ka yeelatid qof walba shakiga ka qaade jacaylka horta xaasid uu leeyahay laakiin xaasidka yaa keeni karo adaa keeni kara xaasidka sidee ku keeni kartaa haddii qoftaada adiga aad noqoto haddii qoftaada adiga aad ku ekaato haddii adiga qoftaadii adiga kalsooni aad siisaan xaasid marna ma soo dhexgeli karo لا بد من واي كاس مصور حق لك لكن هذه هذه أس هذه بكاتي ما هذه بأن ماشي لا يسوق الله محاسم يعني درا نواش يعني ما أنت نواش يعني هذه هذه أعطى صاحبه أم هذه هذه جعل كأذن أقونين أم هذه هذه جعل كأذو حك كسين ولا لو معانو هالجوري قف كذي كل جعل ولا لو معانو قفت ولا شيء هذا مقالة حنا كدومين ولا لو معانو قفت ولا شيء هذا مقفت هذه على سعتنا هذا جعل كبين كاتاي حتى sawir qaban xitaa ka qaadin sawir qaban iska dhaafay war sawir wax yar ee ka muuqata xitaa ka qaadin qoftaan hadii adiga calfa weesay berina calfanaay sharafteeda ku ciyaarin sharafta bini aadanka adduunka wax laga dhinta waxa taa sharafta qofkan lacag la'aan iyo adduunyo kale waxyaalo kale ma ka dhimanaayo laakiin sharafta qofta uu ka dhimanaa wuxuu uga dhimanaa hadii adiga aad xumaantii isle ah ka daba shaqayso war fiiri dad badan aniga dad badan aan ugu mashquuleen dad badan aan mashquul sameeyey dad badan aan isku dayay xitaa inay waxyaalo qaar sameeyaan laakiin waxaan ugu reyna wax kale ee taa keliya aamusnaan war heer shaki waxaan taaganahay qofkii aniga facebook igu soo darsaday xitaa inaan naho yaa tahay xagee joogtaa maxaan ku qabtaa maxaa rabtaa maxaan kaa caawiyaa haddii qof kale uu yahay ama qof dulmi wada inuu yahay haddaan dareemana bloggiisa dhagab ku siiya waayo kalsooni iyo kalgacel aan u qabo aniga xaajadeeda raxmi ruuxi laakiin hadii adiga hadii aad qof walaashaada oo bini aadan aad qiyaantid
hadii adiga qof bil aadana gabadh hataa iska dhaaf war rag hataa khayaana khayaanada hadana wallahi shay qaali ma ahan khayaanadu waa sheyga ugu xun oo kaliya war qof isla socoteen waa isku dhacdeen ee baqis qalaas waa kala tagteen meesha ku jooji laakiin ha qaadanin sawiraanteeda ha qaadanin muuqaalkeeda ha qaadanin waxyaalaha ayda qalbigeeda dhibaayo qofkan bin aadanka ah markuu ku dhahayo waa ku jeclahay waa ku jeclahay dheedheel maahan waa ku jeclahay waxyaalaha la soo koobi kara maahan jacaylkan wuxuu ku imaadaa kalsooni ka helid qofkan haddee ka hesho ama haddee ka ku aragto ama haddii adiga ka heshid waxaa laga yaabaa inaan ku dhahdo saaxiibow waa kaa helay helitaanka kadib waxaa imaanaya jacayl jacaylka kadib waxaa imaanaya naxariis naxariista kadib waxaa imaanaya mustaqbal mustaqbal kadib waxaa imaanaya uwad uwadka kadib waxaa imaanaya farxad intaasi adiga ma garaweysa adiga soo fiirinaya ma garaweysa war haddii aad adiga qoftaas u samaysid wax walba ay dhabto u samaysid kalsoonidii kalgacaylka issiisiin haddii uu dhammaaday qoftaan ani maxaa u daba taaganaa war xitaa ka soo qaad waxyaalo kalaa ka haysaa waa isku dhacna maahno waa kala tagna maahno qof kale aniga asaageeya ama qof kale oo rag kale ha calfado ilan aniga haddii iga tagto rag kale u tagee laakiin haddii adiga arikaato ku samaysid maxay aan iga tagtay maxay aan iga tagi kartaa taas qalad waaye laakiin ka fikir xitaa inta aadan kala tegin inaad haysato ilaa iyo xad marka adiga adigoo qabo mise adigoo xiriirkaagii la socdo qof kale ha aado waa kaas haddii aado iyadaa dulman haddii ku jeceshahayna ma aadi karto laakiin haddii adiga oo si dhaba qofta bini-aadanka kuu jeclaatay oo si dhaba qofta bini-aadanka ee kaa heshay waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo miyow adiga mee qof kale ma jiro sidee ku ogaan kartaa waay marka qofka inay ku jeceshahay iyo in kale waxaa ku ogaan kartaa hal mara laga naxiyaa ama hadalo qaldan hal mar lagu tuuraa ama hadalo ee iyada ka nacdo ama hadalo ee dhibsan jirtayaa la dhahaa ama sidii barangiga camalaa lagu sameeya waxa allah saxiib inagu kalwad haddii qoftaasi kaa naxdo ama ee kuu oyso ama ee isxumeyso way ku jeceshaa wallahi si dhabay ku jeceshaa laakiin haddii iyadan kula sabooto saaxib ay ma nagu kalood nagu kalood kuma jeclo qoftaasi ka orod saaxib ma fahanta haddii laakiin adiga aad rabtid markaad jecelkeeda ogaatid waxaa sameynaya waa koolkoolina way ku dhibay xanuunkeeda way ku dhibay guuldaradeeda way ku dhibay rafaadkeeda way ku dhibay xaasidka qofku ah laakiin haddaadan jeclayn intaas ma ku dhibayso mid ii ogsoonow midna ogow saaxiibkay ama walaashay dumar iyo ragbo jeceylka waxyaala dhedheel ma ahan mustaqbalkana dhedheel ma ahan jeceylka kadib ka horna wuu imaan karaa waxyaalo qaldan waxyaalo fiican laakiin haddii idinku isla socdata waxyaalo qaldan naga dhacaan toobad keena oo isku qari xumaanta lama faagfaago ee waa la duugaa haddii xumaatad aad faagfaagtid waxa waaye meel aad gaaraysid ma leh soomaalina wax yar leera waa haddii waxaas ee maqlaan waxaas yar waxaa lagaa dhigaa waxyaala weyn haddana tiktokaa jiraba tiktok isku dirnimba ma ahane kalcelis ma jiro ma fahanta qof aa ogeen qofaa wax iska ogeen aa lasoo qaadanaa videogiis ama sawirkiisi aa lasii faafinaa marka haddii intaasi aad samaysid labada qofoo isjecelna horta waxaa leeyahay haddaa isjeceshihiin haddee daacad niga tahay haddee dhab niga tahay isku xirnaada meel walba aad dunida ka joogtiin horta jeceyl qof kasta oo qof jecel walaalo qofkaaga qoftaadi koolkooli walaalay qofkaaga aadna tu koolkooli meel walba aad joogtidna isku day naxariis kan maanta aad siisa mid kasii dara ina aad siiso haddii intaas aad samaysid haddii intaas aad ku guulaysatid mustaqbalkaagi iyo guurkaagi iyo heerkaagigu waa gaaray aniga jecel waa hayaa adiguo ku hayaa hebel wuu hayaa isaga wuu hayaa iyadoo haysaa war rin duqaa shiiqaya jecel mu-adina jecel qabaya mu-adin adiga iska dhaafee nin shiiqa jecel qabanaya jecelka qof uu naxariisanaya male qof walba u ogolaa laakiin waxaa laisdheer yahay hami waxaa laisdheer yahay kalgacel waxaa laisdheer yahay kalsooni waxaa laisdheer yahay in qofkaas bini-aadanka aad siin karto farxad farxadda dhedheel ma ahan haddii aad banaankaa isku xishmeeshaan haddii aad kalsooni issiisaan beri haddaad guri isla tagtaan xishmaddaas is siinaysaan xishmad kasii darana is siinaysiin wallahi anaa huwa taas waayo aniga waxyaalo badanaa soo maray jeceylo badanaa soo maray saas ay tahayna laakiin hadda waxa waaye
nolosheeda alxamdulillah ay taagantahay. Waxaana aan mar walba aan hamiya xitaa fiiri qofta aniga aad jeclahay haddii xanaaqda xitaa waa dhiba balaan ma soo bixi kartid, jeefi ma ka kici kartid, cunto ma cuni kartid, waxba ma samayn kartid. Marka adiga ifiirsanaayo, adiga idaawanayo saaxiibkay ama walaashay, haddii aad nagu cusub tahay ama haddii hadda aad nala joogto faranays ama saaxiib nala tahay, saaxiibay ama saaxiibo gaarsiiya asxaabtiina nalagu jirto inay anagana gaarsiiyaan heerka anaga rabno inaan gaarno. Waa kamimaan cabuud alakis oo maanta gacanta fadhiisa aad u fiirsanaysid isagaa duubay. Anigana waa isla Munir Kaskey. YouTube-ka aad fiirsanaysidna waa Munir Kaskey Official Channel. Waa maskiinkii saaxiibkiin ahaa oo nila jecel mar walba jacaylka iyo wanaagga. Intaan barnaamijkan barnaamij kale ku kulmi doono hadduu ilaa idmo, waxaa idinka tegana sidaas iyo goodbye.